gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliyan mudane maxamed xasan nageeye ayaa dabolka ka qaaday inay magaalada hargeysa ku qabanayaan tartanka orodka 5 kilomitir. waxaanu dhalinyarada caasimada Soomaaliland ku nool oo kula dardaarmay inay tartankaasi si baaxad looga qayb qaataan, isla markaasina iska soo diiwaangeliyaan xafiiska xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliland. waxaana hadalada gudoomiyaha ka mid ahaa: maanta halkan waxaan dadweynaha kula wadaagaynaa in 18 bishan aan ku jirno December ama 2 u dhacay orod 5 kilomitir ah oo runtii uu soo qabanqaabisay oo soo qabanqaabiyay xiriirka ciyaaraha fudud ee jumhuuriyadda Soomaaliland oo kaashanaya wasaaradda ciyaaraha iyo orodyahan Suudaan oo insha allah maanta airport ka soo degi doona isaga iyo ganacsata la socota oo isaguna orodkan ee runtii dadka qabanqaabiyaashiis ugu dhow ah oo runtii orodkan isagu mar walba hidi hoolo garab taagan caalamka kale inaan u dhaqanaa la doonayaa oo aan runtii horumarino ciyaaraha kala duwan oo gaar ahaan xiriirka gaar ahaan ciyaaraha orodada. runtii waxaan halkan ka bogaadinayaa in orodkan 4 qof ku guuleysta ay ka qayb geli doonaan orodka dhacay bisha shanaad ee May 2022 dalka Sweden uu ka casuumay insha allah biidnillaahi kariim. intaa ka horeysana tababarkoodii hawshooda la geli doono, taasina waxa weeye guul u soo hoyatay qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland. caalamkeena ayaa la geynaya dalka Sweden ama Europe insha allah biidnillaahi kariim. intaa ay ka badanna way imaneysaa haddii gacmaha la isqabsado oo ganacsatada iyo dad kasta oo haystaba ay la shaqeeyaan dhalinyarada ama wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ay la shaqeeyaan. tartankaasi orodka 5 kilomitir ayaa waxaa barbar socon doona tartan kale oo ah 1 kilomitir oo ay ku tartami doonaan madaxda qaranka Soomaaliland qaarkood iyo dhalinyarada ciyaaraha ka cuslaatayba. marka orodkani wuxuu daaran yahay orodka 5 kilomitir waxaa ka qayb galay wiilal iyo gabdhaba iyo runtii 1 kilomitir oo runtii dadka madaxda ama cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ay ka qayb galayso runtii iyaduna socda oo runtii ilaa garoonka gudihiisa nigana ay ilaaliyaan dadka soo dhaweeyaan biyaha ay siiyaan dhiirigeliyaan wiilal iyo gabdhaba ordayaan iyo madaxba insha allah biidnillaahi kariim shacabka taasaan ka codsanayaa. ciidamada amniga iyo taraafikadana iyagana waxaan runtii kasii codsanaya annagoo wada shaqayn dhow la leh oona la kulmi doonaa inay iyaguna runtii wadooyinka ay xidhaan oo runtii dadkaas intay ordayaan ay runtii amniga adkeeyaan. dhankiisana gudoomiyaha olombikada qaranka Soomaaliland ahna gudoomiyaha guud ee xiriirada Soomaaliland Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi ayaa ka xoogaa warramay dadaalada ay ku dardargelinayaan ciyaarahaasi olombikada qaranka. waxaanu ganacsatada waddanka u ka dalbadeen inay isbarbar taagaan ciyaarahaasi oo ay maalgeliyaan. kuwaasoo dhan waxay doonaan inay ka qayb galaan oo ciyaarahan ay u dhiirigeliyaan. muhiimadda ciyaaraha laga helayaana waxa weeyaan waa isdhexgalka dhalinyarada, si dhalinyarada ay isku dhexgeli lahayn oo balwadahan qaadkan mukhaadaraadkan ee dalkeena naafeeyey sidii wax looga rabay cumadka. cudurro badan baa jira oo macaankii oo dhiigkarkii ah wax laga qaaday wax kale ma aha, waa fadhigan badan ee mukhaadaraadkiina soo gelaya. marka shirkadaha waaweyn waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay berber istaagaan xidhiidhada kala duwan, ayna maalgeliyaan oo inta dhalinyaradana kor ugu soo qaadaan oo inta maalgelin ay fiican siiyaan.